ayaal maanta waa maalin taariikhi ah waa maalin taariikh samaysmaysa aan goobjoog u nahay waxaan maanta goobjoog u nahay 47 sano ka bacdi gola sharci dejin xilhayntiisa si buuxda uu soo dhammaystay oo fadhiya xilkii ku wareejinaya gole cusub oo shacbigu soo doortay oo xilhayntiisi cusub qaadanayo waxaa farxad weyni ah inaan maanta aan goobjoog u nahay munaasabaddii xildhibaanada baarlamaanka 10-aad ee ay Soomaaliya yeelatay lagu dhaarinayo waxaan si gaar ah u salaamayaa dhammaan xildhibaanada cusub ee lasoo doortay waxaana si gaar ah u salaamayaa xildhibaanada oo dib loo soo doortay waa sharaf weyn ayay u tahay oo deegaan doorashooyinkooda ay ku soo sharfeen una soo garteen aanu kuna soo maamuseen in ay u soo doortaan inay golaha kan ku matalaan codkooda maantana laga bilaabo markii dhaartaas aanu marno dhammaanteena waxaan laga doonayaa inaan u dhaqanno sidii xildhibaan qarameed oo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ka mas'uul ah codkoodii ku hadlaya dantooda guud iyo wanaagga guud ee dalka ka shaqeynaya waa lagama maarmaan inaan yeelanno fiiro dheer oo lagu higsanayo shacbigeenu ku higsanayo arrimaha uu noo soo xilsaaray oo halka kan aan ku matalayno dhowrana dastuurka qaranka ilaahay ayda ku waato guddiga wuxuu u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida iyo amison wuxuu kale u mahad celinayaa saaxiibada beesha caalamka oo nala garab taagnaa kaalmo farsamo iyo mid dhaqaale oo ay la'aanta suurtagali lahayn waxaan hortiina ka cadaynayaa in golaha shacabka tiradii la doortay ee 250-ka ah ee sharciga ah oo ay ka maqan yihiin 11-kii xubnood ee guddigu madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadku ay laaleen in 63 ka mid a ay yihiin haween oo dadaalkoodu ku yimid go'aankii iyo horumurtiyeedkii madasha iyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo arrintaas ka mira dhaliyey boqolley ahaan marki aan xisaabino tirada dumarka ee golaha shacabka maanta ku jiro oo 63-da ee ka mida 250-ka la doortay waxay noqonayaan 420 sidoo kaleeto aqalka sare oo 43 xubnood ka kooban tirada dumarka ee loo doortay inay xubno ka noqdaan waa 10 taasoo iyadana 20% ka badan xildhibaan doctor Cabdulcasiis Cabdillaahi Yuusuf oo danta dalka waxaan maanta ii tahay farxad aad iyo aad u weyn in la soo gaaray qabashada kalfadhigii 1-aad ee baarlamaanka 10-aad ee Soomaaliya xusuus weyn bay ii tahay waxaan xusuustaa sanadkii 2012 oo aan baarlamaanka ku jiray munaasabadu sidaan way ka duwanaayeen habka loo soo xulay xildhibaanada way ka duwanayd tirada dadka soo doortay way ka duwanayd meelaha la isku doortayna way ka duwanayd
waxay gelinaysaa rajo iyo dhiirigelin aad u weyn inaan halkan ku arko dhalinyaro iyo dumar iyo odayaal iyo waxgarad qaybaha bulshada kala duwan oo laga soo doortay deegaanadoodii oo matalaya maanta dareemay inay matalayaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Maanta aadan u faraxsanahay waa maalintii ay dhaaran lahaayeen baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan shacabka aan matalo, aan ku dhaarto sidaan wax ugu qaban lahaa iyo waddankayga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wax badan aan ka bedeli doono insha Allah.